wanaagsan ay sheekhi yaabay noo qaaday imika konton iyo konton wana kala qaadan caafimaad ma joogno iska joogno ruutan ay ma hayn karayno waa joogmayna adna waa liqday ana waa liqay marka inagu anu soddonkaygu waa liqan dilixdankaygu waa liqan soo ma haynoo hayooday waa oday sheekha weligiiba caruuruhu waqtigooda dadka u koriyaa ooday miskiinoo ilaahay jaar fiican nagala soo dhigo odayga kaarteega u fiican weeyaan haynoo hayay noo kala soo kotoki nigada cadhadaa ya ninkan odayga ii yimi maada u sheekay kulli ninkaa lacag cunayo waxay iga cunayo wixii wada cunayo waxba aan keenin maada waxa ku yiri inaan ku qariya doonaysa ma horta waxa maada ku yiri anaa ku idhi inaad 30 kun ii keento 100 kunna qaadatid 60 kunna dargam ka siisay madakhiina dumay kareefkiina dhacay aqalkiina daldalal samay noloshaydu ay sidaa ay tahay sidaa waa xiradii ariga riyaha lagu xiraynay ma xiraadi dad lagu xirayaa anaa u waramaye caruurtii anaa hayn buu yiri iminka labadeenu ma ku heshiinaa 100 kun see ugu heshiinaa dab nus nus de ay ma 100 kayga de 100 kayga ku heshiinaa oo kamaan lahayn oo anu maana kula lahayn anu reerka miyaana ka mid ahayn caruurtii labadeenniiba waxaan noqonay 2 qof oo qayb mas'uula iminkii haadana laynagaba qaadba oo ilaahay jaarka u soo dir ma ku heshiinaa 100 kun oo midba konton konton ma qaadanaa waxaan u qeyri mas'uul ma yahay waan shaqeeyaa waan lacag keenay adaa qeyri mas'uul waayo gabar guriga loo ogaa een gabar arruurta maanta dayacayn ka sheekeynayso ayaa loo ogaa inay dar yeesho oo ilaasho halka ku maqan yiin ogaato hadii aad badeecad dhashay oo ilmo ka dambeeyay arruurta aad dhashay badeecad dhashay heelade soo arruurtu caynka noqon maayaano san lagu wiirsan maayo si oday halkan igu yimid wuxuu ilaa wayaa waxa qaalad leedahay aniga haysaarine waxba mushaharkaygana ku meeraysan iyo arrimahan yaryar ku meeraysanna qalada leehay saarna orodo haddaad naf leeday caruurtaadii meel kaga soo warran kama soo warramayo hadda